الله وإنا إليه راجعون. شيخ محمد والله لميت كيسي إمام كي مساجد ك أبو هريرة مقالة كولومبوس أوهايو أو مالمها نودان للا السلام عليكم حبيبي ونكسن في دو نكسن لما نسحبت ميل والبو أدوك جوكتين استوانا قدم بوحي سالة وانيقو أول الكين محمد بني تلك توسن وغنا سعطان ومقاعدين باراي دافين هديات نوغو عصبتا او ايتمر كوري سن صوبوقتي وحان سيحو شمال دي كاقو عصنين اينا سبسكرايب نو سارتيت قبل الكفرو روكو من جانالك سياد ونو قطقف غوري ونو داوضو هدا هوري نوغو سعطو كمي دهد أسحاب تهور نوغو حنيت وكو ماسن تاليسي جوكتان كاقا فيديو لايك سار وحي كومت فكر دا نوغو ريب ونوغو ريب وكو ماسن تين كونو سودا دا جانال كينا دك دقوة مقال كان وانا كأمس واي آد ياد ايان اوغو حمادي آد ياد ايان اوغو نحي آد ياد ايان اوغو كبرلادي آد ايان اوغو حمادي جيري حانون بادون جيري حانون بادونو لغا آموسي كرين جيري آد ياد وحانون بادون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون شيخ محمد حسن شيخ محمد حسن او اها imamka masajidka Abu Hurayra ee magaalada Columbus oo lalaa muddo 2 maalin ah nolol igeeri ayaa haddirtan waxay heleen booliska meedkiisa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walad dilay subhanallah geeri aad iyo aad u xanuun badan social media dhan qabsatay meel walba maanta dhan la wada raadinay ayaa haddirtan la soo helay ciddi shay ee sababta loo dilay ee intaba wali warbixinta ma soo gaarin wax soo gudbin ma laha baaritaan dheer kadib ayay soo gudbin doonaan insha Allah wa geeri xanuun badan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sheekh maxamed xasan oo laba maalmood lalaa ayaa hadda meedkiisa la helay warbixin wali lagama helin okay bal waxa ay isla daawano abdi xakiin xirta sheekh oo gordon aan la xiriiray فيديو قالنا صور لي برتي سناب شات كا وحاوكير الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كيري أدري حنو بضواعي كلي عدد شيء يصابت اللود دلي يماشي اللود دلي wala baraya wala soo sheeg doona insha Allah wixii abdiida ama oo cusub oo kasoo baxna way idin soo gudin doona abdi xakiin xirta sheekana dartan wala hadlay wuxuu yiri wali wax aqbaaro cusub naga ma soo gaarin oo cidda disha ulaika alayhim salawatum mir rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun صدق الله العظيم هتحكي لنا درتان مقال يرو اد ويرواي او هل دقيقه اسوا نمبر دي وادي لواي وميت كيس لا سو هلي ولين بارتان او سودو لا ما هور دي كار بوليس كدا سا ديشي سوماليا ديشي اما دد كلو غالا ديلي اجنبي ديلي سببته لو ديلي لما شيي كرو ماركا وكور سوينا إن الله وإنا إليه راجعون. شيخ محمد والله لميت كيسي إمام كي مساجد ك أبو هريرة مقالة كولومبوس أوهايو أو مالمها نودان للا لا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون والله جيري قل شيء واي قل شيء ويران طبعاً قف واي هو صدر السناب جاتك عبد الحكيم حرت الشيخ وكور يستي الفنان جوبير أصلاً ماشي جوجو dad badanna beejkooda ay soo dhigeen facebookna beej uusan saarneen ma laha facebooki awal buu iska ahay goob tacsi laakiin tacsidan aniga sheekha aqoon gooni uma lihi laakiin aadan uga naxay imaamkii iyo wadaadadii hadday ku imaatay eberway dalkii aanu lagu laayay qaxootigii aan ka wada noqonaba kasoo wada carnay magafa lagu wada dhintay saxariyaa lagu wada dhamaaday qaraxa lagu wada dhintay waa la is wada laayay haddana waxaa la isaga daba yimid qurbihi waxa loo gaar dhalinyaro yar yar oo kuwa maanduuriya waxaan gado isdilo naag nin isdagaalo isdilo nin xaasiisa dil naag ninkeeda dishay gabar canugeeda dishay sida loo soo waday imaamkii ku timid hadda ilaa laba beri hadda khadku ka maqnaa waa lalaa
marka hadda raameedkiisa la helay ilaahay uu naxariisto jannadii firdowsana allah ka waraabiyo waa masiibo dhacday eerkiisina samir imaan allah ka siiyo aamin ya rabbi aamin ya rabbi aamin ya rabbi aamin ya rabbi qoyskiisa iyo eheladii iyo soomaaliya oo dhan iyo dadkii ku xirnaa masaajidka wixiba muslim ah adduunka jooga sabar iyo imaan allah ka siiyo qayaantan taasi badanaa waa iska dhaafay inaan soo gudbiyo aadan uga naxaa waayo anigii soo gudbinaya xataa ayaa yani caadi ma ihi markaan soo gudbin aniga xataa waxaan dareemaa hadalka xataa inuu ugu xirmaayo dad badanna waxay dhaheen asxaabta ku xiran bejkaagniyaho sidii maalin walba wax intale loo soo gudbinayo social media facebookan ka soo cararay youtubeka nooga daba keenin marka sheeqa horta haloo wada duceeyo inuu ilaahay qabrigiisa u waasixiyo gacanka xaq daranaa dishay mucaawo jimca sabti soo galayso qof walba oo soomaali ah ha u duceeyo sheekha waa 48 saacadood ika badan waa la lahaa dadna waxaa ugu wardambeysay asagoo gaari jaalo ah wato sida meesha lagu soo dhigay sawir meeshaan yaalla facebooka waa kana sugan eege wax yar raalli ahaada beej waxaa soo dhigay brother dini okay waa kana saaxiibkii sheekh maxamed xasan waxaa la la'yahay ilaa darat wuxuu soo dhigay 10 saac ka hor wuxuu imaam ka yahay masjidka abu hureyra ee magaalada columbus ohio markii ugu dambeysay wuxuu watay gaariga aada sawirkiisa aada u jeedaan aada aragtaan gaariga meesha ku sawiran waaye ee aada aragtaan reerkiisa ilmihiisa jaamacadda masjidka annaga oo idilba waa la murugeysannahay soo duceeya in alle uu soo nabad celiyo sidaasaa lasoo dhigay 10 saac ka hor haddeertaanna waxaa lagu soo qoray oo meel walbana lasoo geliyey in uu sheekii la dilay ciddii dishay sababta loo dilay goorta la dilay kulli waa lasoo helay de meeshaan ma ahan africa ma ahan meesha inta la isdilo hebel waa la dilay waa lasoo xiray waa la la'yahay jaani cir meeluu dhigi la dhahay ma ahan waa lasoo helayaa kulley video iyo cidda dishay iyo xilliga la aasaayo intaba waa lasoo gudbin doonaaye bal ha loo wada duceeyo qof soomaali ah aysan taabanin tacsidaas xanuunka badan ma jirto ummadda soomaaliyeed waa imaamkii dhan oo masjidka columbus ohio masaajidka abu hureyra sheekhii dhan waay ma aha dhallinyaradii ciyaalkii yaryarka ahaayo meelaha waxaa gadgadaayo baalaha maanduuriyahan oo isdildilay maaha wadaadkiiyay u timidba marka waa halaawday bis way fara waa ka baxday intaan aqaanay waa dhaaftay sabir iimaan allah ka siiyo qoyskiisa iyo qaraabiis warku waa iga dhudhumaa mugta marka sidaan oo kale muuqaalka intaan ka badan xataa ma sii wadi keliye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaan uga baxayaa